dhaqanka dowladda deegaanka soomaalida ee ku dhaqan magaalada jigjiga ee caasimadda deegaanka soomaalida ayaa si weyn u soo dhaweeyey madaxweynaha cusub ee dowladda deegaanka soomaalida mudane mustafa maxamed cumar oo dhowaan ay u doortay guddiga fulinta ee dowladda deegaanka soomaalida madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka soomaalida ahna kusmaan madaxweynaha dowladda deegaanka soomaalida ayaa si weyn u soo dhaweeyey qaar ka mid a shacabka dowladda deegaanka soomaalida ee ku dhaqan magaalada jigjiga ee caasimadda deegaanka soomaalida iyo qaar ka mid a qurbajoogta deegaanka ee waqti xaadirkan ku sugan caasimadda dowladda deegaanka soomaalida waxaana tilmaamay inuu yahay qof hanan kara islamarkaana kasoo bixi kara xaaladda hadda lagu jiro kana saari kara bulshada deegaanka soomaalida qaar ka mid a bulshadii aan makarafoonka dhex qaaday ayaa waxay yidhaahdeen magacayga cabdullahi sheekh xasan waxaan soo dhoweynaya madaxweynaha cusub mustafe waxaan kusoo dhoweyna madaxweyne soo dhowo baan kulen hambalyaan leena madaxweynaha madaxweynahaena cusub ee qaaliga waxaan si fiican inu soo dhoweyno oon garab qabanno oon xoween dhalinyar ahaan aanu geeskaga qaadan aan u bahannahay marka insha allah si fiican baan soo dhoweynaynaa bism illahi raxmaan raxiim waa cabdullahi maxamed yuusuf waxaan joogaa dowladda deegaanka maanta aad baan u faraxsanahay sababtoo ah isbeddel baa yimid isbeddelka yimidna wuxuu ku yimid ma garanaysaa shacabka ayuu ka yimid marka isbeddelkan aad baan usoo dhaweynaynaa madaxweynaha cusub ee la doortay aad baan usoo dhaweynaynaa waxaan leenahay kusoo dhawow dowladda deegaanka aad baan unu faraxsannahay waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaha deegaanka cusub waxaanu kusoo dhaweynaynaa isbeddelkan cusub uu keenay waxaanu doonaynaa dadkii shacabka ahaa in la mideeyo la walaaleeyo gabcaa la sada qabsado sidii looga shaqayn lahaa nabadgelyada iyo horumarka deegaanka soomaalida in looga shaqeeya rabnaa bismi illahi raxmaan raxiim magacaygu waa maxamed cabdixaaji waxaan ka mid ahay muwaadiniinta deegaanka dowladda deegaanka waan soo dhaweynayaa madaxweynaha cusub deegaanku wuxuu gaadhay isku filaansho xagga aqoonta ah waa in qof kasta loo tixgeliya aqoonta uu leeyahay sidaa darteed waan horumar baan gaadhi karnaa etoobiya waxaan la qaybsan karnaa shanta sane ee soo socota inaan meel fiican gaadhi karno ayaan aaminsanahay haddii looga dambeeya dadka aqoonyaanka kolkaas saasaan odhan karaa assalaamu calaykum waraxmatullahi raxmaan raxiim waxaan soo dhaweynayaa isbeddelka cusub ee ka hala qaaday dowladda deegaanka iyo dhammaan guud ahaan etoobiya oo dhan waxaan soo dhaweynayaa madaxweynaha cusub ee mustafa maxamed cumar waxaan leeyahay madaxweyne kusoo dhawow dadkaagii iyo deegaankaagii iyo dalkaagii waxaan kaa filaynaa isbeddel wanaagsan oo maaragtay dhac walba taabanaya
waxaan ka sugeynaa inaad maaragtay aad noo keento dad aqoonyahana oo maaragtay wax badan deegaanka kusoo kordhiya. Insha allah waxaan rajeynayaa in maaragtay dadweynuhu ay la qabsan doonaan, fahmi doonaan qaabka loo soconayo, nidaamka loo soconayo. Waxaan leenahay dadweynaha deegaankana madaxweynaha soo dhaweeya ka qayb qaata isbedelka, qof walba fikrankaaga xorba u tahay, wixii wanaagsan ummadda kusoo biiri. Waxaan leenahay dhammaan dadweynaha in maaragtay gacmaha isqabsadaan sida loo baahan yahay, maaragtay u wada shaqeeyaan. Waxaan leeyahay cadiifada iyo maaragtay waxyaalaha maaragtay xunna la iska ilaaliyo, waa in waddo wanaagsan oo maaragtay ummadda dan u ah cid walba maaragtay ka shaqeyso wixii wanaag ay soo dhaweyno. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Madaxweynaha cusub waxaan u arkaa nin dhalinyaro ah oo leh aqoonteeda iyo kartideeda islamarkaana waddanka wax ka bedeli kara. Inta badan markaad gasho baraha bulshada waxaa ku jira hambalyooyin ay u dirayaan bulshada deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha cusub ee dhowaan ay u doorteen guddiga fulinta dowladda deegaanka Soomaalida waxayna sheegeen inuu yahay qof hanan kara waajibaadka shaqo, isla markaana xaaladda hadda lagu jiro ka samata bixin kara bulshada deegaanka Soomaalida. Hadda waxaan soo ugu sugannahay bartamaha caasimada Jijiga, waxaana si caada ugu soo laabtay isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Maalin shalahaydna waxaa si rasmiya loo soo daayay khadka internetka oo ka go'naa in ka badan 20 cisho. Cabdiraxmaan Buux, TV Star, magaalada Jijiga, caasimada deegaanka Soomaalida.